عليكم ورحمة الله وبركاته صاحبنا نروح رسول الله هذا لا يهبل بودن نضافت كجوكتين سول بوس أرجع مقال كجودين سو جارا واني وولاش في المرو هنا دمان تين واحد كعسنا فيديو إن لايك سرتان سي صاحبنا كسن وجارا صاحبنا نروح عصب أمر كوري جنا كنا صاب وقضي فالله وحكا عسنا جنا كنا سبسكرايب ده هذا جنبلا كنا أفرط دمان تين أنا وحاسب جود هان إنك عسنا فيديو هالمر لايك سرتوري شر مرسي شر جري جمعك الله كبرك يسول هذا wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga wargeysada kubada cagta ka faalooda waxay ka qoreena hal ilaa ka dhidoona maanta qamis ah dhidlan dheeg ayaan joognaa saaxiibyal kooxaha suuqa sida ay u rawaan saxiixiyadii maanta sida rasmiga ah u dhacay liverpool oo si shaq ah suuqa ugu soo gashay inta sahal ilaa wadhi doona hadii xalay man city lix gool ay kubadisay hadii liverpool gool waqti dambe ay gaartay hadii erling haaland hat-trick u dhaliyay waxa soo dhan waxa ka kacdhahay oo ka kacdhahay arsenal oo laba gool iyo gool emirates stadium xal ku qaadatay stillna ah hogamiyasha horyaalka premier league shan kulan dheelay shanta kulanno win waan badiyay absolutely fantastic arsenal xagaagan halka siiri arsenal way idanbeen doonaan isoo qabo akaanti ku soo dhawow manchester city series meel loo soo bandhigay xidigan dortmund ayuu ku imaaday saxiixii lixaad pep guardiola iyo manchester city xagaagan gacanta ayay ku soo dhigeen waa 28 jir daafaca dhexe ka dheela wuxuu ka imaaday Dortmund 17 milyan oo guniga sterling ka laga soo qaatay Citizen Fans xidiga midina faca qaybtu kamanti ku soo reeba hambalya ayaa ana la yareer Manchester City maadaama qaybta daafaca waayahan oo laborti injir ku maqnaa xagaaga kulmo badan la dheelaayo difaac haduu beeb ku soo daray qeyr Allah ku siiyo gaal waa qeyr Allah ku siiyo man leekaro iyo gudbi marka saxiixeeni lixaad ayaynu dhameystirnay maanta suuqa kala iibsiga aad iyo aad iyo aad u shidan yahay dhagahaaga ma amaahi wax yar nala sii joog waqti ma ka qaadaneyno halkaas hadda ugu gudubno kooxda kubadda cagta Manchester United ayadana saxiixeedii lixaad ayay gacanta ku soo dhigtay amba ay soo bandhigtay xidigii xidiga reer Brazilianka ee wadanka Brazil oo u dhashtay xulka qaranka Brazil oo u dheela garab weerar waaye Antony ku soo dhawow Manchester si rasmi ah loo soo bandhigay lambarka uu qaadan doonana waxay u muuqataa maadaama si arku uu joogaayo Greenwood oo ka maqan yahay Manchester lambarka 12 in uu qaadan doono ayay ani ahaan la tahay saaxiibyal xidigan garab weerarka ah lugta bidix ku xamaasha waxa ugu dambeeyay Manchester United xidig garab weerar bidix ah luznani waa meel lagu dhinto lagu jiruuray hambar yaan leenahay Manchester United meel boo dunida daafad ku joogtiin saxiixeenii lixaad adigana waa aad dhameystirteen maanta suuqa aad u kacsan yahay kuma sii dheeraanayo saxiixida dhacay ma ku sii dheeraan doono halkaas ugu gudba waxa ay soo qabtaan Redis ama kooxda kubadda cagta Liverpool saaxiibyaal si shock ayay suuqa ku soo gashay waxa ayna xiseenaysaa xidigii hore kooxda kubadda cagta Barcelona Bayanid sida Romano iyo wargeysada kasoo baxa Talyaaniga iyo kuwa England kasoo baxa ay qorayaan waxay sheegaysaa Liverpool in ay bushgareenayso in xidigan qadka dhexe ay keento Anfield maadaama xalay Liverpool injury kale oo soo galay oo Captain Henderson dhaawacmay oo horay u maqnaayeen ninkii ahaa Matip dhagool horay u maqnaa Luis Diaz oo red card ku maqnaa Liverpool waxba iskugu tagtay al-amum sida wargeysada kasoo baxa gudaha England iyo Talyaaniga ay sheegayaan war news hadda soo dhacay waa war ilaa xalay sii jiray xitaa ma aha Liverpool marka way ku qasban tahay qadax inay ka tiray Liverpool ani xidigan Arthur meel hadda maqla biyaani da dig igu soo dhahay ar biyaani jow iga leexo walaalo wacaarad marka 2019 ku biiray Juventus xidigan Barcelona kaga soo biiray isbeedarso inta xasuusato al-amun waxay rabaan Liverpool qadkood dhexay inay ku xijiyaan Arthur meel saacadaha nagu soo aadan inta aan caawi la gaarin Liverpool xidigan inay ku galbaxaan ayay rajaynayaan Liverpool waa in aan faca Arthur Melo halkaas uu gudbaa saaxiibyal kuma sii dheeraan doono haduu Ilaahay in maadaama suuqa aad u kacsan yahay halkaani waxa naga diisa koox kubada cagta Chelsea maadaama dhidlan dheeg maalinta kama dambeysta suuqa kala iibsiga la joogo xal wargeysada England waxay sheegayeen in Chelsea si shoog ay ku qaadanayso ama loo soo bandhigay ninkii ahaa Neymar Jr in maanta wargeysadu wax kama qoraayaan xalay toole waa la qoray laakiin maanta wax la qorayo aan aniga ahaan u jeedo ma lahan Chelsea intu suuq kugu xirmay please waa idan baryaar ee Chelsea hadhow waxaan naga sheegtay dhina 9 ama nin oo striker ama wax uu keena saxiixii ninkii ahaa Aubameyang waa soo burbura leeyahay maadaama ninkan dhaawac loo geystay oo daan dhan oo ka burbursan yahay xidig jaban Chelsea ma xamili karto nin fit ayay rabaan in ay qaataan kooxda kubada cagta Chelsea
marka jalsi xaaladeed aad uma kacsana saaxiibyaal, halkaas aan ugu gudbeyno kuma sii dheeraan doono, hadhow haddii wixii soo baxan waa iskaaga imaan doonaa. Halkaas iyo gudaha isbeen dhigay wargeysada maxay ay ka qorayaan, maadaama maanta dhiilan dhiiga ay tahay. Niki Braithwaite ahaa isbaanyol hal sano hal xilli ciyaareed oo amaah ayuu ugu biirayaa, sida romaan uu soo qoray wargeysada kasoo baxa ka talana ay qorayaan saacadaha nagu soo aadan ayuu ugu biiri doonaa. Niki ahaa Braithwaite hadduu ilaahay naftan ugu gaarsiiyo isbaanyol, maadaama Shaa Fernandes kooxdiisa optiono badan ay haysato. Kuma sii dheeraanayn, halkaas noogu soo gudbi, nagu soo celi gudaha magaalada wadanka England, nagu soo celi gaar ahaan London. Arsenal nagu soo celi. Arsenal maxaa ka cusub? Arsenal waxaa leeyahay ninki Midland Niles ahaa Southampton, iyadana waxay rabtaa inay amaah ugu dirto maadaama xoog u isbidaya Michael Arteta wiilashiisa, leen af fiican ay haystaan, kursiga kaadkan xidigaas iskaaga jiro. Waxa uu macnaha hal sano Southampton xil ciyaareedkan oo amaha ayaa rajeynaya inuu Milan Niles kaga biiro. Haddii Arsenal xidig ay fasaxayso, maxaa ayadana soo galaa? Waa marka taageerayaasha Arsenal dhageysanayo, waxaa ka rabtiin xidiga, waxaa ka rabtiin Arsenal Aston Villa xidig garabweer inuu yahay, jeclahay xidig garabweer kaga dheela Aston Villa ayay rajeynayaan suuqa, intuusan ka xirmin Arsenal in ayagana safkooda ay kusoo darsanaan saacadaha inagu soo wajahaan, hadduu ilaahay naftan ugu garsiiyo suuqa kala iibsiga maalinta ugu dambeysa wax walba dhaca. Saa wax ku ogeed maana wax kale noqonayaan, dhammaantiina waad ogtihiin. War haddii inta aad soo fadhiisateen xitaa wax walba inaad sheegi kartiina aaminsanahay, dad in wax laga sii dhaadhacsiiyo u baahan ma tihiin, dad reer sportsa tihiin, dad sports ku dhuun daleelaatiin aada u mahadsantihiin. Markay wax iga qaldamaana dadka isaxaatiin saaxiibyaal, aada idinkaga mahadcelinayaa. Marka maanta waa maalinta ugu dambeysa suuqa kala iibsiga, caawa lix saac ayuu inoo xirmi doonaa suuqa kala iibsiga, halkaas ugu tagayaa. Waxay noo soo qabataan kulamadii xalay wax yar ka dhaheenaa, wixii wargeysada ay ka dhaheen Arsenal taariikhda ay dhigeyso, miyay qaadi kartaa horyaalka Premier League Arsenal? Dad badanaa ka shakisan, laakiin se Arsenal unbeatenka waagay qaadeysa xitee shan kulan oo xiriir Arsenal ma badneen. Arsenalka dareeyay noqotay shan kulan koox badisay ma jirto, walow Liverpool ayadana tartamayaal ay yihiin, jalsiga dhibaatooyin ay iska haystaan oo dhalis la'aan, waxaasoo dhan way soo gabagaboobmi doonaan. Koox dhihi karto horyaalka Premier League anaa qaadayo saaxiibyaal ma jirto, 33 kulan ay idiin hartay, kooxdii badisa ayaa qaadaysa horyaalkan. Waa la isku dhagayaa Arsenal, laakiinse waxaa ka muuqata dadaal, neef, cadaadis. Waxaa lagu leeyahay Arsenal oo gurigeeda Emirates Stadium ku dheeleyso gugaca markii Arsenal gool ay dhaliso, ama sawaxanka ka dhacaya waayahan lama maqlin. Reer Arsenal waa inay wataa gar iyo gardaro. Haddii xalay Haaland hat-trick uu dhaliyay, haddii Liverpool xalay xilli dambe ay soo laabasho sameysay, haddii Manchester City lix gool ay ku badisay, waxaasoo dhan waxaa soo gabagabeynaya Arsenal oo guul muhiima ka qaadatay Aston Villa. Steven Gerrard wiilashiis guuldaro dhabarka u saariyay, stillna horyaalka hoggaanka haya Arsenal wax liidinka qaba karo ma lahan. Xaalay inaa waqti kusii dhumi marabo, Liverpool guusha xal ay gaartay inaa waqti kusii dhumi marabo, caawa kooxda kubadda cagta shayaadiin alxumra Manchester United kooxda ugu koobab badan ama ugu horyaalka badan Premier League aa dheeleysa Manchester United. Antoni maahano masafana lagama yaabo, because lambarkiisa xitaa lama soo bandhigin. Xidiga markii lambarkiisa la siiyey kadib kulanka Liverpool iyo Arsenal iyo Manchester, ready waa xidigan, fit waa una safan doonaa hadduu ilaa naftina gaarsiiyo. Ilaa gabagabada muuqaalka haddana la gaartay walaashiina garab istaaga dhalinyar videoga like saara si saaxiibana kusin u gaaro. Saaxiibadan ugu cusub subscribe hayna dhahaan, wixii ra'yigiina qaybta commentiga videoga hal mar like saar, 10 mar sii share garay. Aada u mahadsantiin, bye.